أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ما بعد، وحن جعلها إن دمان راح الشعب كله سمالان يصحافة ما تنهو تبنبا إنك السلام والسلام تسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن أقنا هاي إن دور الشدي كأصل سنة 28 of March 2017 أي ديمو بعضي. وحكرون أقنا هاي إن حسبي هذا قرنك أي كوميشن كو قرنك أي كوهشيين in doorashadaas dib loogu dhigo 10 of October 2017 iyagoo ku sababaynaya in abaaro jirto. Waxa kale oo ognahay in go'aankaas ay sidoo kale isbqaateen iyo komishanka qaranku aanu ahayn go'aan kama dambeys ah, laakiin ay ahayd talo soo jeedin ay u soo gudbinayeen madaxweynaha. Madaxweynuhuna uu soo gudbiyey in golaha guurtidu uu ognahay golaha guurtidu inuu yahay golaha u dambeeya ee xaq u leh inuu asteeyo maalinta ay doorasho dhacayso. Waxaan ognahay in shalay ay asteeyeen oo ay go'aamiyeen golaha guurtidu maalinta doorashada madaxweynuhu ay dhacayso oo ah in 12th of November 2017. Waxaan aad iyo aad ugu hambalaynayaa golaha guurtidu go'aanka adag ayay qaateen, iyagoo eegay danaha qaranka, iyagoo eegay danta guud ee qaranka, iyo iyagoo eegay baahiyaha imika loo qabo in isbeddel siyaasadeed qarankeena uu ka dhaco. Sida caadadu ahaan jirtay golaha guurtidu aanay laba sano iyo sanad iyo bartoona aan garka u gelin, laakiin wixii lagu heshiiyey iyo duruufu hayaal marka la eegay ay qaateen wax ku dhow wixii lagu heshiiyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna. Waxa kaloo iyadana mudan inaan halkan ka sheegno in doorashooyinka kale ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada labadaba dib u dhac ku yimi. Taas anagu shaqsiyan aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaynu nahay gole, waxaynu nahay dal curtin ah oo dimuqraadiyadu hagaysay for the pass intii uu qarankan imika jiray. 2005 baanu nimi, 12 sannadood baan marayna. Waxaa halkaa ku cad in ay dib u dhac ku yimi habkeenu dimuqraadiga ahaa, inuu dib dhac ku yimi habkii doorashooyinkeenu, taasoo astaan xun inugu noqon doonta hadday ictiraaf raadis noqoto iyo hadday noqoto xiriirka weyn ee aanu doonno inaanu kubcino oo aanu dhisno ee international community aan bulshada caalamka inaga dhexeeya. Taasi setback bay ku keenaysaa. Waanu qabnaa, waxaanu qabnaa in aanay ina caawinayn qaran ahaan, inaanay ina caawinayn ictiraaf ahaan, inaanay inu caawinayn. At the same time, annagoo golaha 12 sano fadhinayna aanay nagu fiicnayn, nagu qurux badnayn in qarankii aanu hortaagnaano tiyo imikana loo tirinaayo wax fara badan oo qaldaman inaanu sabab u nahay. Taas haddaanu xildhibaano fara badan nahay, maaha labadooda keliyabe cabdilaahina uu oran doonaa waan waxna go'aamana waana ka soo saari doonaa. Maybe inaanu qaar ka dhaga midra saankarayaan oon qabo in bal aanu shacabka tusno in aynaanu ahayn dad kuraasta iska jecel oo iska fadhiya. Qodobkaas waa qodob golaha deegaanku waana la mid. Golaha deegaanku wuxuu nagu dhaamaa oo uu nagaga fiican yahay, labada golaba kaga fiican yahay. Waa golo maamulo lacag, waa golo $60 million maamula oo gacanta ku jirta wax ka badani. Waa gole wax badan oo dhaliilo ah oo xukuumadda lagu dhalay isagu leh. Waa gole looga baahan yahay isagu inuu wax badan fuliyo magaalooyinka quruxdooda hadday noqoto, sharaftooda hadday noqoto, cashuurahooda hadday noqoto. Waa gole deegaanka maamulo, dowladda dhex maamulo isaga laftigiisu. Waa gole dhaliilo fara badan imika loo soo jeedinayo. Waxaan jecelahay in ay iyaga laftigoodana ay shaqadooda xataa hadday joogayaan inay labadaasina wax ka bedelaan. Haddii golahaygu sii jooga u doonay joognana waxaa nagu qasban inaan isbeddel dhab ah aanu samayno. Hadday mishir guddoon noqoto iyo mid xildhibaana hadday noqoto, otherwise waxay noqonaysaa in meelaha qarankan ka dumay ee ka daciifay bay golayaashaas labadaa gole kale bay noqonayaan. Waxaa kaloo iyadana sharafa in ay u taalo madaxweynaha imanaya. Madaxweynaha imanaya December isagay u taalaa in laftigiisu kontribuushkiisu leeyahay, taladiisu leeyahay golayaashaas sidii wixii laga yeeli lahaa baanu qabnaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaan leeyahay in hambalyo baan kuta leenahay in dalku wuxuu baahan yahay isbeddel siyaasadeed. In kursigan madaxweynaha waqtigaa la dhigay waxaan qabaa in wax badan oo faa'iido badan uu inoo soo jiidi doono. Isbeddel baa Soomaaliya ku yimi, loo baahan yahay inaan la jaan qaadno oo aada u culus. In waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan tahay inaan kursigaasi sida ugu dhaqsaha badan aanu inoola dhaafin oo aanay doorashaas dib nagu dhicin. Komishanka qaranka iyagana waxaan usoo jeedinayaa waa inay u diyaar garoobaan doorasho xor oo xalaal ah inay xisbiyadu sameeyaan. Waa inay u diyaar garoobaan inaan doorashadaas dib aanu dhicin. Waa inay u diyaar garoobaan in aan marmarsiyo dambe aan lala iman.